magaalada muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii shacabka soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa cudurka safmarka ah ee coronavirus oo dalka kusoo laba kacleeyey. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda horumarinta habeenka soomaaliyeed SWCD, waxaana ka qayb galay dhakhaatiir ka kala socday qaybaha kala duwan ee xarumaha caafimaadka dalka, culimo abidiin, iyo ururada bulshada rayidka ah. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ururada bulshada rayidka ah culimo abidiinka kulanka ka qayb galay ayaa ka hadlay goobta uu kulanka ka dhacay. Xanuunkan COVID-19 waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay cudur safmareen ah oo loo yaqaano novel coronavirus. Cudurkan hadda waxaa loogu yeeraa inuu yahay severe acute respiratory distress syndrome. Cudurkani saameynta uu leeyahay aad bay u badan tahay, saameyn aada u weyn ayuu leeyahay. Calaamadaha uu leeyahay waxay tahay cudurkani marka hore inaad qofku aragtid qandho ziyaadeh iyo qufac qalalan iyo inaad ku aragtid tabardari oo jirka ku imaado. Ilmihii way wada qufacayaan, dadkii waaweynaa waa wada qufacayaan, nin walba si buu arkaa. Sida hadda uu sheegay dhakhtarka, hergab waayo uu leeyahay. Annaga hergabaan u aragnaa, ma dhihinaa COVID-19 jirro laga wada cabsado, ummadda ay ka wada cabsadaan ay u egtahay ayna dhahaan. Way ku jiraan guri aan laga qufacin ama aan laga hergabsaneyn ma jirto. Cudurkan waa jiraa, bulshadana waxaa suurtagala inayna ku baraarugsanayn. Sababka keenaysana waxaa waaye wacyigelintii oo dadka ay ka daaleen iyo dadkii oo sidii loogu talagalay aanan cudurkan halista uu yahay aanan loogu bandhigin, oo ay mararka qaarkood macquul ay tahay meelo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah inay isgaarsiinta ayna gaaraynin. Maxaa yeelay idaacadaha hadda wacyigelinta lagu sameeyo qaar waa telefishinno, qaar waa raadiyoga gacanta lagu qaato, qaarna taleefoonada laga dhagaystaa. Adiga mid la dhagaystay, mid la arko, mid la akhriyaba ayagoo ka kooban, waxaa suurtagala marka mujtamaca Soomaaliyeed badankooda inaysan ka warqabin oo aanan aada loogu baraarugsanayn. Sida dhakhtarkay iyo gabadha civil society kasta ay sheegeen labadaba, yacni bulshadeenna waxaa ku yar qaabka ay wax ku helaan ama warka uu kusoo gaaro. Marka cudurkaas waa jiraa.